xilliban ahmed abdi kaahin oo ka mid ah mudnayaasha aqalka golaha wakiilada ee somaliland lagana soo doortay gobolka sirel ayaa waxa uu sheegay inaanu ka tanaasulin musharaxnimada jagada gudoomiye ku xigeen ee golaha wakiilada somaliland oo uu ka mid yahay xilibanada ku loolamaya jagadaasi gudoomiye ku xigeen ee golaha ahmed abdi kaahin casood ayaa waxa uu isagu sheegay inuu saami wax ku doonayo isla markaasina arrintaasi ay beeshiisu ka wada socdaan xildhibaan axmed cabdi kaahin casood oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta aqalka golaha wakiilada ee somaliland ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi bedelin sidii baan ugu jiraa musharaxnimadii dadku waa labo nin waa nin xoog wax ku jiiraya midna waa mid saami lagu qaatay anu kursigan ku socdaay waa kii saamiga berigii boorma dowladnimada lagu dhisayay waxaa koonfur waa tii laga soo yimid koonfurta markii laga yimid dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay dhibaatadii halkaa laga sheegtay baa la yidhi war dowladnimadu noo dhismayso haddaan meesha laga wada qadayn waa laxbaa la qaybiyey dee saq madaxweynihii buu qaatay gadabursi wuxuu qaatay madaxweyne ku-xigeenkii dhulbaanto waxaa la siiyey gudoomihii golaha wakiilada warsangeli wakaa ku fadhiya oo gudoomiye ku-xigeenkii taanagana wakiilada ku-xigeenna laga siiyey iyadoo sidii ay tahay baa doorashadii ina cigaal ee doorashadii ka dhacday 2005-kii ciise waa kii badanaa isxasilay iyagoo ay wax ka tabanayeen dabeetan golaha markii lasoo doortay daahir yaale wuxuu damcay inuu qaato saddexdaba labadan xisbina way isku darsadeen oo way la jeedheen oo waa kuwii saddexdii kursiiba sidii ku baaba'ay wixii u muuqday saami qaybsiga ama lagu wada fadhiyay in badan dee waa tii lalahaa waxaa laisku soo cesho saamiga dadka waxaa laga simo dhulbahanto cid lalama tartarsiin ee waxaa la siiyey dhulbahanto aduu ku tartan baa layidhi annagana caaglayaal baa nala soo qaybshay nalama odhan kursigiinii weeye wakaas caagla miidhan baa dabada laga soo qajiiday anugu waxa weeye halkaasaan soo taagaa calafkaygana waan qaadayaa calafkaygana waan qaadayaa bahashu waa qabyaalad weeye hadaan nahay waxaan ku biiray adeer bahasha ha u qarinayna dadka xisbiyii iyo waxaanbeesha way tashanaysaa sida usoo sheegtay dhammaanteedba way wada tashanaysaa waayo saamiba an waxba meesha kumaba hayno sawirba halgankii baan soo galay khasaaran ka qaadnay soo maad fahmi dadkii halkaa naga dhintay kumayaalka ku xoolo beelay ee snm anagu aanu hayn ee snm aan raacnay waxna hadal haya maad aragtay oo leh mujaahidkii hebel hebel maad aragtay maad arag sooma haddee weli maad arag wax soo hadal qaadayaba heedhe maad arag waxaa ugu wacan baan kuu sheegaya ninku markuu guulaysto intii la soo dadaashay kurtu ka guraa haddaanabaydna layninba nasiib baan leenahay xamse jaamu xuseen awowo star tv hargeysa